بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن السلام إلى منتين أصحاب تملك استأدونك أكجوكتين، أهلا وسهلا سودوادك سودواد جنلكينا ملك استأدونك أكجوكتين، وحايد الله هي نبضي عافمات يفرحتك جوج إن شاء الله سودواد أحبابي. ما أنت فيديو جين وحاقوا هاد لينا خل تفاح أما أبل فينيجر، وحاقوا هاد لينا فإذا ده أبل فينيجر كأولي هي ويجيجا إيو جيركا يعني سكينكا إيو تمها فإذا أولي هي سدح ده سبوع واحد لينا إن شاء الله ما أنت أصحاب السوق هذا قلك التفاح وحوي أصحاب تروح واستعملنا كعافمات هنا واستعملنا وحكل الله استعماله ساعتين طال الله استعماله مركل ساعتين وحال استعماله قلك التفاحة وحكل الله استعماله أن صلاة تذي إيو يعني عن تذا واستعملنا لكن سي قلك التفاحة عن تذا لي ماها وحال الله استعماله قرحين ترى الله استعماله مركل ما أنت حك هذا لينا قلك التفاحة فإذا أوليه تمها وجيجا إيه جركبو سوق هذا مركل على هيك غالي إيه marka hore waxa ku bilaabaneyna wajiga aqalka tufaaxa waxa uu sameeyo in wajiga aqalka tufaaxa ama apple vinegarka wajiga uu cadeeya madmadowga ka qaada iyo deed skinka nabraha uu fiicayaa nabraha ka qaadaya bakteeriyada ku dilaya wajiga uu cadeeynaa dhalaal uu siinaya liisho ka dhigaya ma sha Allah waxa kale oo aqalka loo isticmaalaa in dulduleelka wajiga oo waasac ah yaani dulduleelka wajiga oo wajiga saliid leh oo sameeyo in yaani wajiga saliid leh dulduleelkiisa wax waaye waa weyn yahay waasac waaye dulduleelkaasi tud waxaa jirta maaska loo sameeyo maaskadaas marka waxa way qal tufaax iyo waxa isku darsaneysa iyo malab marka waxa way qal tufaax iyo malab isku darsaneysa hal qaado oo waxa way oo malab ah iyo hal qaado oo qal tufaax isku qasaneysa wajiga marsaneysa marka nus saac ku hayne ka bacdi maaska dhaqaysa hadii aad toos u wadid malabka iyo qalka tufaaxa in wuxuu noqonaya dulduleelkii waa soo yaraanaya marka dambeys waa soo yaraanaya wajiga markaas liisho noqonaya ماسكات waxaa jira inuu ku soo sameeyo qalka tufaaxa marka waxaa dhici karta inaa isweydiiseen yani si loo isticmaalo qalka tufaaxa in qalka tufaaxa markaas hadda ka horam idin sheegin faa'iidada uu leeyahay bas waxaa idin kugu soo sheegay in video qalka tufaaxa inuu midabka furo oo cadeeyo yani maqaarka inuu cadeeyo wajiga iyo jirka marka loo isticmaalo uu cadeeyo laakiin maanta waxaan rabaa inaa idin la wadaago faa'iidada oo qalka tufaaxa uu leeyahay timaha iyo wajiga iyo jirka uu leeyahay haddana waxaan idin la wadaagayaa maaska wajiga cadeynaysa aad u fudud yacni maaskada iyadana waxa waaye waxaan ku darsanaynaa khalkan ku darsanaynaa marka maaska waxa waaye aad u fudud waaye haddana maasha allah facaal ah wajiga si fiican uga shaqaynayso maaskada waxa waaye asxaabta haddii aa haysanin qalka tufaaxa ah waxaa isticmaali kartaa qalka kale oo qalka cad ah oo aan salaatada aan ku darsano kaasna waa u isticmaali kartaa maaskada marka maaskada waxay ka kooban tahay asxaabta khal tufaax oo hal qaado ah iyo hal qaado weyn oo nasha ah ama waraango iyo hal qaado weyn oo yogurt ah saddexdaas bas ay ka kooban tahay laakiin maaska waxa waaye maasha allah haddii aad toos u wadid toos u isticmaashid wajiga aada u qurxinayso madmadowga ka qaadayso oo deed skinka ka qaadayso waxay ku siinaysaa maxaa la dhahayay weji dhalaalayo qurux badan oo caday ku siinaysaa maaskadan waan ujeedin maaska waxa waaye aada u fudud waaye madmadowgay wajiga ka qaadaysaa deed skinkay qaadaysaa way cadeynaysaa wejiga nabra haddii wejiga aa ku leedahay nabrahay u fiican tahay wejiga bakteriyada ka dilaysa wejiyaasha dhanaan loo isticmaali karaa wejigaaga haddii uu qalalan yahay waa u isticmaali kartaa haddii uu wejiga saliidda leh oo yahay wejigaaga waa u isticmaali kartaa wejiga caadiga ah wejiga isku darsan yacni wejiyaasha oo dhanaan loo isticmaali karaa marka maaskadan waxa waaye saddexdaas shay basleen ka kooban tahay waxa waaye hal qaado weyn oo waraanga ah iyo hal qaado oo yogurt ah qaadada weyn asna iyo waxa waaye hal qaado oo khal tufaaxa ah ama apple vinegar saddexdaas leway waa la isku qasaayaa si fiican iskugu qasaynaa marka si fiican isku dhex gelinaynaa marka si fiican iskugu qasno kabacdi wejigao nadiif ahaa marinaynaa marka maaskadan iyadan waxay kaa saacideysaa wejiga midabkay fureysaa way cadeynaysaa madmadowgana waa qaadaysaa iyo deed skinka nabraha waa u fiican tahay maasha allah bakteriya nabraha ka dilaysaa weji waxay ku siinaysaa cad oo dhalaalayo liisha oo qurux badan marka maaskadan isla ogaada asxaabta aada uga heli doontiin markii aad isticmaashiin oo toos u wadiin maasha allah aada uga heli doontiin waxaa kale oo qalka tufaaxa loo isticmaalaa jirka oo dhana loo isticmaalaa marka waxaa la sameeya markaa qabaysanaysid baniyolka ama waaskada oo musqusha ah waxaa ka buuxsanaysaa biyo ku shubanaysaa hal bakeeri oo buuxo oo waxaa ku shubaya marka oo qalka tufaaxa ah yacni markaa ku shubta kabacdi waa dhexgelaysaa waxaa ku dhex jiraysaa ilaa nus saaca malaa ku jiraysaa marka kaasna wuxuu kaa saacidayaa isagana in deed skinka uu kaa qaado midabkaaga inuu furo oo jirka yani midabka inuu furo deed skinkana uu qaado yani sida muqashar camal waaye sida scrabki camal waaye
يعني مركز ساس مالن كستو استعماشد يعني مركز تو قبيس ليس مركز ساس اسميسد او كبعدنا او قدو مرسيسد صابون تادي يو محل هاي الليفه اما براشك مركز او قدو مرسيسد ما شاء الله جركا قاد او قرح بدنانا يا ديد سكين كو كقاضايا جركو وحو سينايا دلال وحو سينايا حتى وحو سينايا ان محل هاي وحو سمينايا شد او سمينايا مقارك وجيدايا انتي ايجن واي waxa kale aad u fiican yahay markii aad mushid oo kale oo jirkaaga markaas uu jilcan yahay yaani jirku waa ku adkeynaya maqaarkana waa jiidaya ma sha Allah timahana faa'iido badan u leeyahay timaha agool kale aad u agoolka ugu fiican yahay agoolka waa ka bixiya bakteeriyada oo ka dilaya ma sha Allah madaxana nadiif oo ka dhigaya dhiig oo socodsiinaya yaani xididada dhiig oo socodsiinaya dulduleelka oo madaxana waa furaya yaani waxa way hadii oo dhiig xididada oo socodsiinaya oo dulduleelka madaxa oo furayna timihi way soo baxayaan marka qalka tufaaxa waxa way in timahan faa'iido badan u leeyahay timaha waa bixiya sida timaha qalka lagu isticmaalo waxa waa 4 bakeeri oo biyo ah ama waxa ku darsaneysa 1 bakeeri oo khal ah marka waa isku qaseysa madaxa ku dhaqaneysa marka madaxa ku dhaqanay waa ku masaajeynaya madaxa yaani madaxa ku shubaneysa waa ku masaajeynaysa marka ku masaajeysa waxa ku hayneysa madaxa 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo meelahaas ku hayne waxa ku masaajeynaya masaaj khafiif ah kadibna waxa iska garacsiinay biyo qandac ah tabaan waxana waa markii shampoo ku dhaqdid ka bacdi isticmaalaysa shampada kadib markii madaxaagu nadiif ah aa marka qalka biyihiis isticmaalaysa aa ku shubaysa marka ku shubtid kadibna waxa ogdow marsiinaysa biyaha qandaca ah marka timahana saasa loo isticmaalaa wuxuu ka bixinayaa in agoolka uu ka bixinayaa in dulduleelkan waa furayaa oo madaxa dhiigga uu socodsiinayaa madaxa nadiif uu ka dhigayaa agoolka bizaad aad ugu fiican yahay agoolka haddii aad toos wadid oo yacni isbuucii hal mar aa samaysid maasha allah ama isbuucii laba mar markii madaxa dhaqaysid ba aa samaysid ما شاء الله أدي أدوك سعيدة يا وحب أدك سعيدة يا كمان إن أقولك إنه كعد ما هذا إن شاء الله وحرجينا أصحابتي الغالية لما أنت إنك وضع هالشين أو كوضع فائدين فيديو جينا ما أنت إن خلك فائدة أولي هي تمها يو مقارك يو ويجي جابو أدي أدي أدك كم هاد علينا يا داو شدي نقول حتى بدن يبقيين غالية أو نسيسين فيديو لايك إشير لها لايك تك تجينا أصحابتي فيديو لايك صار إن شاء الله أدي أذن إذا كجم هاد علينا يا هدي أنا وعصبت هاي وحكولي هاي سودو وقع مفرن كسودو ويا قلب فرن جنالك سبسكرايب ده بالكن أنك ده قصي فيديو يش عصب أنسو قلنا وأركد إن شاء الله وحنا بلن إن شاء الله فيديو قدام بق وحنا إذا كجت جايا في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.